taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliska galmudug gaashaan la sare khaliif abdullah malin saraakiisha booliska galmudug maamulka degmada xiraale ayaa ka qayb galay xiritaanka tababarka ciidanka saldhiga booliska degmada xiraale oo tababar cusboonaysiin iyo dibo ugu jiray muddo 45 cisha lagu tababaray duleedka degmada xiraale ee gobolka galgaduud ujeedka tababarkan ayaa ahaa kobcinta garaadka aqooneed ee ciidanka booliska soomaaliyeed waxaana lagu barayay casharo la xiriira kor u qaadida xirfada booliska anshaxa iyo habdhaqanka ciidanka la dhaqanka bulshada iyo la qabsiga isbedelada shaqo ugu horeen gaashaan la dhexe maxamuud cilmi gulaafe madaxa tababarka iyo qorsheynta ciidanka booliska galmudug ayaa ka hadlay askartan koorsooyinkii ay qaateen waxaan halkan idinku soo dhaweynaynaa dhalinyaradan oo 10kii bishii 8aad tababarka halkan looga furay oo la baxay magaca dulmidiin loona tababaray tayada iyo aqoonta sharciyada booliiska sidii kor loogu qaadi lahaa shacabkana wax wanaagsan loogu qaban lahaa iyadoo la fulinayo amarkii taliyaha guud ee booliiska soomaaliya iyo kii taliya booliis ahaan galmudug aad ka dhisay oo aad ku amartay ciidamada in loo sameeyo tababar dib u habeyn ah tababarkaas ayay maalmo badan ku soo jireen maantay halkan waxaan idin kugu soo dhaweynaynaa in tababarkii ay soo wadeen muddo 45 cisho ah inaad u soo xirtaan lana dardaarantaan sidii ay dadka iyo degmada iyo deegaankaba ay ugu shaqayn lahaayeen guddoomiyaha degmada xiraale faysal cabdulaahi khayre iyo taliyaha booliska degmada xiraale axmed cabdikariin ayaa u mahad celiyay wafdiga taliyaha iyo saraakiisha ku wehlinayay oo maanta halkan tababarka ku soo xiray badanina waxay tahay aadaabta tababarka waxyaabaha aadka uga muhiimsan waa in ciidanku aadaabtiisa iyo dishbiliinkiisa ay dhisan yihiin rag dhalinyaraha tihiin insha allah waxaa la rabaa haddii ay inku jiraan xitaa dal balwada isticmaala in aad saaka laga bilaabo aad geedkan uga tagtaan oo qof saaka ka dambeeya uusan balwad ciidanka dhexdiisa isticmaalin salaadiina aad ku dadaashaan awaamiirta taliyihiina aad qaadataan iyo maaratay taliyiyiisha taliyaashiisan dhammaantiin macalimiintii goobtaan tababarka ku bixisay kuwa galaas iyo kuwa garoonba oo kuwana naga maqanyihin kuwana joogaan waxaan si gaara halkan uga xusayaa macalin tarax oo waxaan halkan ka ballan qaadnay subaxii tababarka la galahay shan isku hooyo dhashay hadday askarta ugu fiicnaadaan inaanaa qarin oo naadhiin hebel haddii la soo istaajiy hebel lagama soo daba kaxayn karo waa fulinay waana yeelnay markaatina adinkaa kaa waxaana nooma kala qarsoona hadday dadka shaqaynaya waxaan taliya hortaada iyo hor ilaahay ka ballan qaadahaya dadkan shaqada ku xukumo inaanu cadaalad sameeyo sida ay shaqada u gutaan sida ay u amar qaataan akhlaaqdoodu say noqoto dishibiliinkoodu siduu noqdo cidna inaana eex ka gelin cidnana aana baalka gashan ayaguna hadda aan eex ka galay waxba yeesa qarine waa soo horjoognaa saaka anaa eex laga gala haldho qofkii aan eex ka galay shaqaa naga dhaxaysa qarankaa noo wakiishay qof walba mas-uuliyaddu ka leeyahay hadda kahor shan lix jeer waxaan ku celiyey haddii aad rabtid meesha aad joogtid meel ka sarraysa inaad gaadhid meesha aad joogta ku qana taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliska galmudug gaashaan la sare khaliif cabdullah maalin oo halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey qaar ka mid a askarta ayaa u mahad celiyey saraakiisha tababarka waxa uuna faray askarta tababarka dhammaystay in ay ka qayb qaataan ilaalinta sharciga deegaanka waxaan maantay ku faraxsanahay inaan soo hor istaago askar la carbinayay muddo 45 casho ah oo ahaa askartii saldhigga booliiska xiraale askartaas horey u haystay tababar laakiin anigu tala galnay siminaar tababar ah oo 45 casho ah runtii waxaan ugu mahad celinaynaa oo mahad ballaaran iska leh bacdallaah guddoomiyaha degmada xiraale oo ah guddoomiyihii ugu horreeyey oo maamul ah oo garab istaagay ciidankiisii degmada tababar muddada intaas la eg
كبحناي قرشات كي ينرشودي كابد وسميناي وعن سدوا كلام هذا علنا تريها سلبيكا أنا دل يراه ودك أي قانين دلال كيس يكرتديس لقي قانا قل مدوك كان سو شقية دقمويين كأنت بدن كويا ال قرقدود رنت مانتي ومانكلي أذوق يا بدن ومعين لقصه الدلالي تعمل السوق اللي أسكر ترك كان جوكته واحد أكتهين إن ملحوانيه جمهورية دو جوجو عاصمة دا قل مدوك لو سمرهب وحونا أجوغا إن قوارد تكوارتي قبل كان ما المقدوه لو وصفة يدالك أنا قوعا كمدنا هاي إذا مدى قلب كسيدة لو تلقى لحرين تدالك لو تلقى لي حدنا لو تلقى لي ما لها عدوغا لقبعش أبنو قد إنك عانتا كل دقان لابدا سواجب لابدا سواجب عينك بلوس كسار من عينك كقلب كسدوق مدي هاي وين عدوك يدلك كسف يو عدوك لدى قالمو ان اه واجبات كيس كوبات واجبات كيس لبعضنا ومد ابنك او قاس كوي هوا دك موين كا يميرا دك بلشدة اي جوغان سوفتا بلوس كا يبلشد وعدد اسكمت هوا الله بعد مسجد حدا نحن امد علينا ان مامل كي يوم ما أحد يسرق كيشة كسرش قيس التوبر كان وحن لنا ما ذلك جرتوا وحن أمه علينا معلمين تي توبر ك وقبة تيعيدا كان وهاي رات وحر قصينا ياهو أي سجرين مركل جرة وجنودو دي دولد أي سجرتي وحق أليه هنا أنا ماركتي كبرنا وماركتي لرجلنا وحن أمه علينا إن عيدا كتوبر كسواد ما يستي دول قاتي مدة آت كأو دول قاتي هذيك لو هنا من علينا تابر كنا نروح رجاي هاي هنا لود يا الجروبو دجال كع عدو قال وقول الجنة لود يا الجروبو يا أمن يا سجود أمن جا وأنا ما حسنتي عبد إسماعيل عبد إبراهيم شبه التي في حرالة.